madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa salaada janaasada ku tugtay alaabna xariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuum cali mahdi maxamed oo aas qaran lagu sameeyey magaalada muqdisho diyaaradiisa tahay meydka madaxweyne cali mahdi maxamed ayaa markii ay soo caga dhigitay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde waxaana xashka marxuumka oo hogan calanka jamhuuriyadda kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo qaadayay saan murgeysan waxaa meydka lagu aasay masjidka cali mahdi ee degmada yaaqshi intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir guud ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si gaar ayaan ugu mahadcelinaa dadka muqdisho jooga oo runtii dulqaad muujiyey maanta oo jimco ahayd oo jidad badan la xidhay inay dulqaad weyn muujiyaan aadaan ugu mahadcelinaa ayagana ummadda soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan uga mahadcelinaynaa istixqaamka iyo dulqaadka waxaana ilaahay uga barinaa subxaanah watacaala marxuumka inuu naxariisto in loo soo wada duceeyo meel walbo la joogo in loo soo duceeyo ugu dambayntii hawshan oo runtii si wanaagsan noogu soo gabagabowday inta aan sheegay iyo inta aanan sheegin guud ahaan ummadda soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin wixii dheeraadana guddoomiyaha gobolka ayaa noo sheegi doona haddii ilaahay yidhaah aad u mahadsan tihiin warbaahinta si gaara warbaahinta ayaan u ammaanaa runtii oo u soo taagneed hadday tahay mid toos ah hadday tahay mid muuqaal ah hadday tahay qoraal oo kaalin muglika uga qayb qaatay arrintan aadan uga mahadcelinaa dulqaadka ay muujiyeen iyo firfircoonaantaba isku dubaridka iyo qaabaynta hawshan ee aaska ah dhammaan mas-uuliyiintii hawshan isu xilqaantay nagala qayb qaadatay ka qaybgalka munaasabadda aaska iyo janaasadaba culimaadiinka soomaaliyeed meediha iyo amniga dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah salaam kadib ilaahay subxaanah watacaala ayaa mahad leh mahadda alle kadib waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii isu xilqaantay hawshan dhammaantood hadday ahaan lahayn kuwa xilkahay iyo kuwa hore intaba bulshada soomaaliyeed ee isu taagtay janaasada ilaa haddana taagan ayaan iyagana uga mahadcelinaynaa mahadnaqaa kadib ilaahay subxaanah watacaala ha u naxariisto samarya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan qowskii iyo eheladii uu ka baxay mudanayaal waa ilaahay mahadiis si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada nairobi ee dalka kenya la keeno dalkiisii lagu tukado mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah ilaahay baa mahad leh mahadnaqa alle kadib waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay mar raba inaa warka idinku sii badiyo aan u ducayno marxuumka janaasadana meel walba oo dalka soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan oo ay u duceeyaan ayaan ka codsanaynaa aaska qaran ee loo sameeyey marxuum cali mahdi maxamed waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha golaha shacab maxamed mursul sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdilaahid wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaab xuseen guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish madaxweyneyaashii hore dalka xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyayaasha ciidamada qalabka sida dugubka dhaqan culimada soomaaliyeed iyo ehelada marxuumka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada zakariya cusmaan cabdi raadiyaha telefishinka city jawhar